nin bal kulmay madax ahaa dhowr iyo soddon sano kahor. Fadhi baanu ku sheekaysanay, markaas wuxuu igu yidhi nin ajnabi u cad, wuxuu igu dhallinyarada muslimiintu adduunkii way dawakhiyeene, maxaad doonaysaan, maadaa turiiduun? Markaasaan hareeraha iska eegay, markaasaan ku maxaad tiri, maxaad doonaysaan? ay ahaadaan khaliifatu lmuslimiin soo noqoto, muslimiintu madax keliya lahaato, abaanduule ciidan keliya lahaadaan, islaamic central banki keliya hijiro, hal jeneraal oo muslimiinta oo dhan kaca markuu yidhahdo ay kacaan, fadhiista markuu yidhahdana ay fadhiistaan uu lahaado, taasaan ku riyoodhaa baa ku yidhi. Laakiin just I'm dreaming baa ku dhaha nixi, waa riyoon baa ku yidhi, waxba ma hayna imika wax weyn bay adduunka ka bedeli doonaan buu yidhi. Markaasaa ku yidhi riyadii mid baan ka iloobay iyo ma kugu dara xabad baa yar iloobay kaasuu qaso ishi ha xabad baa kugu darayaaba ku yidhi iyaro riyadii xabad waa maxay waxay ku fikiraan maa ku dhallinyaradu waxay doonayaan hee inay samaystaan Islamic United Nations way kana iskaga tagaan kan lagu silciyey adeer iskaga tagaan adeer ha iskaga tagaan saddex iyo lixdankii saddex iyo kula saa boqol saddex lixdankii ma dhowdahay ayaa shaacir Soomaali ah ree Hargeysa ah carabi ku gebi jiray ina maygaag samatar ha ayaan weydiiyo guri gabaygiyo kaamil ana hayo xafidsan ayaa joornaalkii Alliwa ee Hargeysa ka soo bixi jiray xusantiin dhalinyaro idinku garan ma maqasheen weli joornaal Alliwa la oran jiray Alliwa Islaami oo af carabi ku bixi jiray ma maqasheen saddex iyo lixdankii 1963 ha abtigay Axmed Yuusuf Ducaala muxarirka ahaa abtiga yar sheeganaya iyo golada dee ha la waa sheeganaya nabiga markuu sheedda ka arkay Sacad bin Abi Waqqas oran jiray orwa ka abtigay أحمد يوسف دعالة وصل أبو قليل تبع أحمد يوسف دعالة هيا كاها محرر اللواء الإسلامي قبل قاسو كو قري وكذا كينا يا محكمة شاعر كاسي محكمة بوصارة يونايتد نيشن كظلم أي فلسطين كو هايسو أيو قبل يسوى محكمة بوها نزار قباني نكي لورنجري شاعر كي دمشق شامي أها ayaa maqlay Soomaali baa gabayga tiriyay gabaygii baa loo geeyay Nazar Qabaan ayna Hargeysa wa ayna liwan Islaami fe markaasuu Nazar gabaygii intuu qabsaday baa ku yiri ayaa wuxuu yiri intaan la daabicin hadii la ii keeni lahaa buu yiri gabayga waxa lagu qoro dahaban siisan lahaa buu yiri saddex iyo lixdankii bay Hargeysa adduunka la noolayd 63 ayaa adduunka la noolayd la damqan jirtay tixiya tiraaba ay ku sheegan jirtay waxa ay qabtay oo adduunka lagu maamusay jiray
intaana waanu doonaynaa baan ku odhay. Tan la isku silciyo inaanu ka tagno adag, oo mid muslimiintu ay leedahay oo isku ilaaliso waa riyo, waa riyo. Riyadana afka haddii laga sheegsheegtuuna riyay noqotaa. Haddii rag iyo dumarba ay usoo ambabaxaana oo xoolo iyo adduun iyo dhidid iyo maalba loo shubana way xaqiiqo wadaa. Walaysa cala allaahi bicasiis. Maalintii qaswatulaxzaab ay ilaahay subxaanahu watacaala uu sawiray inay cirka iyo dhulkaba ay idinkaga yimaadeen. وتظنون بالله الظنونا هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا ايا دفيسك markii la qodayay ayaa nin walba dhowr talaabo loo qaado iyo dhufayska qod sahabi sahabada kamida dhufayskiisi dhagax weyni kaga beegmay waana la gaajoonaya waana la dhaxmoonaya waana la baqaya saddexdaas ku darso gaajo dhaxan iyo cabsi cadowgiyu halkan jooga ha miskiinkiiba qodi kari waaye markaa dhufayskiia ha dhagax baa kaga soo beegbay waa kuwii dhagxanta boga ku xidhay dee gaajada saa isku qabtaan dee nebigiibuu usoo cararay ya rasuulallah waan qodi kari waaye buu intaydii yareed maxaa ku helay dhagax baa iga beeg walina keen buu nebigiibaa raacoy tus buu yidhi markaasuu dubihii nebigu qaatay markaasuu nebigu ku dhuftay allaahu akbar intuu yidhi digada kaga dhigay sidaadaro jilicsan maahay nebigu hadda fiir hadda ina allaha yuxibu lqabd alqawiy dhagaxii buu ku dhuftay hilaacay danabkii ka dilaacay iyo hilaacbaa isqabsaday markaasuu nebigu yidhi allaahu akbar allaahu akbar allaahu akbar qaysar xukumkiisii baynu qabsannay haddana mar labaad buu ku dhuftay hilaacii baa isqabsaday markaasu allaahu akbar kisra iyo faarisna waynu qabsannay ila saxaabada qaar munaafiqiina ku dhex jiray inta madaxa xooqdeen bay yidhaahdeen halkee ma rooma iyo faaris baynu qabsannay waa imiko inagu halkan fadhino aan idinku yidhaahdo inaana caawa gurigii cadaa iyo kii casaaba waynu la wareegnay war inay yaxyo qur-aan saara soo mid odhan lahayd inay yaxyo u yar caawa qur-aan hala saarad odhan lahaydeen daa markay idhahdo labadiiba waynu ku tagnay nebiguun baa yidhi sala allahu calayhi wasalam allaahu akbar kisra horta ii meel ii dhig allaahu akbar qaar baa halkan soo fadhiya markaa oo meesha nebiguna istusaya ee aanay diintu dhab ka ahayn dee kaasay yidhaahdeen iyaga nebiga lama maqashiinayaan dee iyagaa isku sheegaya bal wuxuuna leeyahay eega bay yidhahdeen bal wuxuuna leeyahay eega bay yidhahdeen rooma iyo kisraanu qabsanay buuna leeyahay bay yidhahdeen axadkeyana halkan kuma soo kaaji karo cabsi awgeed waa kuwan quraysh baa halkan inaga soo eegaysa bay yidhahdeen kaadidaay uma bixi karna bay yidhaahdeen iyo isna wuxuuna leeyahay maxay markaa nebigu marumo ma riyoonay mise ma riyoonay nebigu sal salam muxuu rabay inuu ummaddiisa niyadda uu dhiso iyadoo waa la gaari doonaaya uu yar gamcay markaasuu sare kacay markaasuu qoslay war maxaad ii weydiin weyeebiin waxaan u qoslahayo maxaad u qoslaysaa rasuul allow waxaan arkay ummaddaydii oo badda saaran oo mawjadisaa u waddo sariiro dahaba saaran oo ummadihii furanhaya saxaabi saxaabada ka mid a igu dar ya rasuul allahi kuwa igu duco inaan ka mid noqdo anta minhum bi waad ka mid tahay waa markii la fulinayay cybros qubros ee xaajadii gabadhii saxaabiyad ahayd faraskay ka dhaadhacday ka kuftee ku dhimatay qubros ku aasan war ummad maxaa lagu dhisaa riyaa lagu dhisaa fishan baa lagu dhisaa meel fog baa calanka loogu taagaa markaasaa ummadda la kiciyaa oo runta loo sheegaa oo la isku tolaa oo la walaaleeya kaasa halkaa loo dhaqaajiya haddaad laakiin iyaga istiraadi iswada eega ka warrama hadda iyadu iswada eegta ka warrama yuu ahaa ayaa loo dhiibay halkaa imisaa ku qoran kaa goormaa laga qaaday kaasi inagu ahaa wallaahi kaa waa ina laga soo eriyay kan inoogu